ciidan kasta oo shisheeye oo ka baxa dalka Afgaanistan wixii ka dambeeyay muddadii gaashaanbuurta NATO uu qabtay bishii September wuxuu dalku halis ugu jiraa ururka Taalibaan inuu qabsado. Warwar badan ayaa ka soo baxay iyadoo jiraan warar sheegaya in 1000 askari oo ka tirsan ciidamada Mareykanka lagu waday inay ku sii nagaadaan dalka si ay u ilaaliyaan hawlaha diblomaasiyiinta ee garoonka diyaaradaha ee caasimadda Kabul. Hawlgalka military ee NATO ka waday muddadii 20 sano ee ayaa haatan dhamaaday iyadoo ay soo kordhayaan rabshadaha ka socda dalka. Ururka Taalibaan ayaa la wareegay dhul badan. Xilliga ciidamada Afgaanistan isugu diyaarinayaan inay kaligood la wareegaan amniga ayaa waxaa soo kordhaya walaac laga qabo halka ku dambeyn doona mustaqbalka Kabul. Afhayeen u hadlay Taalibaan oo lagu magacaabo Suhayl ayaa sheegay in qabsashada Kabul military ahaan aysan ahayn siyaasadda Taalibaan. Waan farcelin lahayn go'aanka ugu dambeeya wuxuu la jiray hoggaanka ayuu yiri Mr. Suhayl. Diblomaasiyiinta iyo hay'adaha NGO-yada reedka ah ajaanibta ma bartilmaameedsan doono. Taalibaan ayuu hadalka sii raaciyay. Loomana baahna in awood ilaalin oo joogto ah la sameeyo. Waxaan ka soo horjeednaa hoggaanka militariga shisheeyaha. Ma diidno diblomaasiyiinta NGO-yada shaqaalaha reedka safaaradaha ka shaqeeya taasina waxa ay dadkeena u baahan yihiin. Khatarna lagama horkeeni doono ayuu yiri Mr. Shuhayn. Mr. Shuhayn oo ku tilmaamay ayaa ka warbixiyay todobaadkii hore garoonka diyaaradaha ee Kamron, kaas oo saldhig weyn u ahaa ciidamada Mareykanka ee ku leeyihiin Afgaanistan, inuu ahaa daqiiqaday taariikhi ahaa. Heshiis ay wada galeen Taalibaan iyo Mareykanka xulufada NATO ku heshiiyeen in dhammaan ciidamada laga saaro dalka ayaa dhanka Taalibaanna ay sameeyeen ballanqaadyo ahaa in ay helaan urur ahaan la ogolaan in Al-Qaacida ama koox kale oo xag jir ah kana ka taliyaan agagaarkaasi. Bisa Cabdillaahi, wararka telefishinka Star. Xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg ii xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada ii dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil group